maanta waxaa farxad noo ah inaanu halkan ku soo dhaweyno safiirka dowladda Jiinaha u fadhiya dalka Soomaaliya, ambaasador Zhang Chaifao Wei. Waxaanu halkan ku daafurnay oo aanu maanta xariga kaga jarnay mashaariic koobkooban oo ay dowladda Jiinaha ugu talagashay wasaaradda warfaafinta horumarkeeda, oo koob ka yahay qaybo ka mid a tiyaatarka iyo qalabayntiisa iyo dhismaha museumka cusub ee tiyaatarka u yeelan doono, sidoo kale istuudiyaasha cusub ee Radio Muqdisho iyo qalabaynta xafiisyada wasaaradda. In ka badan 40 xafiis ayaa la qalabeeyey oo ay wasaaradda iyo tiyaatarku leedahay. Waxaa kale oo la sameeyey waxyaabo meesha Radio Muqdisho iyo SNTV iyo inta u dhaxaysa oo dhan ayaa dib loo dayactiray oo lagu sameeyey waxaa la yidhahda internologa, ama la dhigay laami qurux badan. Waxaasoo dhan waxaa naga caawiyey dowladda Jiinaha oo ambaasador Fei uu wakiil uga yahay halkan. Waxaan rabnaa inaan dowladda Jiinaha iyo dadkeeda iyo madaxdeedaba u mahad celinno iyo safiirka. Waa bilow, laakiin sida uu safiirku sheegay, 1000 tallaabo waxay ka bilaabmaan 1 tallaabo. Waxaan rajaynaynaa mashaariic intan kasii waaweyn inaan mustaqbalka ka wada shaqayn doono oo lagu horumarinayo wasaaraddan weyn ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska. Qalabkii xafiisyada iyo horumarintii wasaaradda iyo istuudiyaasha iyo tiyaatarka runtii wax badan bay bedeleen. Marka laga soo bilaabo halkii aan kasoo qaadnay iyo hadda halka ay taagan tahay, waa wax weyn. Marka waxaan rajayn doonaa intan in kasii badan inaanu kasii wada shaqayno. Runtiina waxa muhiima marka dowladnimada la dhisayo, dowladdu siyaasadeedu waa amni iyo amniga gacanbira lagu qabto, laga shaqeeyo dowladnimada adkeynteeda, laga shaqeeyo midnimada, laga shaqeeyo horumarka, laga shaqeeyo daldhiska. Intaasiba waxay u baahan yihiin warbaahin gaarsiisa dadka, wacyigelisa, isla markaana u horseeda oo halka loo socda u sheegta. Sababtaasi u tahay warbaahinta qaranku ay muhiim u tahay. Wax kasta oo warbaahinta qaranka lagu gacan qabtaana waxay la mid tahay dhismaha dowladnimada iyo amniga.